maxkamadda sare ee puntland ayaa mar kale u fariisatay kiiskii allaha u naxariistay ee marxuumad caasha ilyas wariyahayaga maxamed saalax ayaa faahfaahinta warkaasi garowga nooga soo diray maxkamadda sare ee puntland ayaa maanta mar kale u fariisatay kiiska marxuumad caasha ilyas oo bishii febraayo ee sanadkan kufsi iyo dil loogu geystay magaalada gaalkacyo xarunta gobolka mudug gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee puntland ahna kusimaha gudoomiyaha nuur ciise maxamuud ayaa furay fadhigan maxkamadda sare ee dowladda puntland waxay u fariisanaysaa fadhiga labaad dacwad ciqaabeedka cabashada ka soo wada qaateen tacfaansanayaasha kale ah cabdifataax cabdiraxmaan wasame ina faadumo cali 24 jir ah ku dhashay hargeysa qareen u yihiin qareen Mustafa Maxamed Jaamac qareen Xabiib Cabdullaahi Ciise iyo qareen Axmed Salaad Maxamed Cabdishakuur Maxamed Dige 2019 kuna taariikhaysan 3/6/2019 kana soo baxay maxkamadda rafaanka gobolka Nugaal ayna dhinac ka tahay marxuumad Aisha Ilyas Aadan iyo xafiiska xeeraryaha guud ee dowladda Puntland maxkamaddu way furan tahay dacwadana waxaa bilaabaya cidda soo qaadatay cabashada Cabdiftaax Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ah eedaysanayaasha kiiska Aisha ayaa maalinimadii Sabtida qirtay kufsi haddaba mid ka mid ah qareenada u doodaya eedaysanayaasha kiiska Aisha ayaa weydiinay rajadooda maanta sida la socotaan mudanayaal maanta waxaa la geystay jalsadii labaad ee kiiskii kufsiga ahaa ee ku eedaysanayaan saddexda eedaysane ee aan laba ka mid ah qareenada ahayn sidaas darteed kiiskii dib baa loo dhigay maanta xukun iyo go'aan lagama soo saarin maxkamadda sare sababtoo ah kiiskii waa ballaadhay farcuu yeeshay waasna wajhur la subax anaga laba baan waxayn laba nin baan laba eedaysanayno qareenno ahayn oo walaalaha eedaysanaha koowaad Cabdiftaax Cabdiraxmaan iyo Cabdisalaan rajada qabna waxa weeye kiiskii la jabiyey ninka muwakilka iyaga sanaha saddexaada oo waxba sameyn dambi gelin qiran ku cadayn markaatay aan loo hayn in loo socoliyo xuquuqda in loo socoliyo sharaftiisii iyo sumcaddiisii iyo xorriyadiisii isla markaana waxaan ka rajaynayaa waxooda inay u xukunto magdhow gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland ahna kusimaha gudoomiyaha Nuur Ciise Maxamuud ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay waqti kale oo maxkamadda sare ay u muddeysay dhageysiga kiiska Aisha maxkamaddu waxay muddeysay dacwada tan 22-ka bisha oo ku booyan maalin Khamiis ah maxkamaddu way xiran tahay maxamed saalax SBC garowe